السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي وايد سلامي، أصحاب تلمان هلقم ياشا ومضى الصوماليات درف كستو عدونك كتشوغان وايد سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت أن مانتا لبعتها شرطة قرنينين ولالكود عدو وقوي عدو وهنتا أن قرنين هرتا إلهي وقرشادة بحية الله قرشادة الله وافتشينة قرتان وإلهي هاتوصو انت قرتنا هاد إلهي واتوصي هاوسا إديو انت قرتنا وحا لوغبا هاي يهي رنتي إلي ماشا هاد إتاغن تأرنتو كدقاقدو ماشان تكدام بربروح إتوبيان هاد وحكسي مالغشي هو إبعطا مروا وح لوباهي ودن كان مالغشي وباهي تاسا حقيقة لكن مالغشي هو هنقضو مالغشي دادكي دولكو قدر شي أي كفا إيديان وحين لغا فائدة يو وفائدة كيانا يدوى لو باهاية دادكي دالكي هوسبو قدعي لباتا كوهب ستاي دولة الأنبو مدبادان ها نقالا ما هايستو لالين يرادي شغال أنبا هايستو ووار لغرتاي إن دولك مالغانين لغو سمايه يو أدون كرا دا انفاسمنت ووحجرا واسح إن قلب مالغشتو لغانا فائدة يقول أي وحكا فائدة لكن سؤاش على سوى الدين هاي وحيتاي ورهشيس كني ما يهي مدمع وعواقب حما أصوضة مستقبلك أمد الصومالية ما يحي مثفا لحانشي هيسا يو لحانشي دالك إسكالها أولايا وعيسا إنو أولايا أولا لما لحين كنترال حلا لقلو حلا مال قشتو قايب حلا قاتو إما راه لفتك إذا حدا يمال قلنا سهرتا كنتر يكو بحي لوسي أقر درا وحي أحيد إنا يسفين فوني برسنت قاتان إلا مدبضا بيتشولي تشوغي يعني سيقست برسنت ندكي ودن كان لها وفائدة كفائدة يستو مدى كلا وحي توبي هرتا توتل بماشا سوغل كرام بابا أحمد waxa halka ka arkaysa inay tahay boob iyo dhacad oo aan laga fiirsan dadka saxiixayna aysan dad iyo heelan runti ka lahayn maanta ka qabso maxaa iga jira ay tahay dadka iyo mustaqbalka dhalinta soo koraysana inaysan waxba u reebayn baacad saaso nimcada u jiifto maxamed siyaad bar 100 jeer baa wax walba loola yimid waxaan faa'iido umadaan u keenin doorin wuxuu oran jiray allah ay ka allah waayga bas xagaajooda u baqtay haday rabaan sabtu waa lagu qabsanaya wax hadda gaajadaada aad xor ku tahay iyo gaajo adu hadhow aad xor ku noqon doono lagu gumaysanayo baaba dhibaato waxaaga marka gurigaaga in lagu gumaysto waa masiiba adun waa masiiba adun wey marka mid hadda socota oo hadda muuqata dad dhalinyaro horta ama dad badan runtii way fahmeen oo macnaha Soomaaliland ah wayna ka kacdoonsan yihiin laakiin dad badan oo wali aan fahmin oo u qaba maaratay xisbiga meesha haysta inuu aqligi aqoontiiba hayo oo uu janno u wado na waa jiraan kuwaasa loo baahan yahay laftigooda indhaha inay furaan si fiican u fakaraan heshiiskana dadka hal tuso anaga laftigeenu koonfur baanahay maxaa naga qeylisiinaya Hargeysa uu qoy waligaa ma arag laakiin waxaan ogahay meesha Hargeysa iyo maxay to burco iyo barbaro wixii lagu sameeyay inaan ana iseegayn baan ogahay haday barwaaqo tahay iyo haday shar tahay waa hubaa marka haday khayr tahay waa wada yeer laysan leertiisana soo gaar lahayd 72 ka sano butlaan iyo Soomaaliland ba Soomaalida qofkii dhoofaba u gur aadahay iyo boorame waxa keenaysana Soomaali waa Soomaali meeshii ku nabad umbaa la wada aadaya wixii khayr ku jiray meeshii wanaag ka socdaan la wada tagaya marka sirtaan iyo dadkan politikaalka ayaan la waalin yaan la iswaalin shacabku ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo waa isku go'an yahay waan isman hortoy wey waan isman horto sidaa daraaddeed shacabka reer Soomaaliland shacabka horta Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa meel ay joogaan inay ka kacaan oo ay meesha ay macnaa ku mudaharaadaan mu safaaradaha labadoodaba dawladda laftigeeda iyo baarlamaanka waa inay ka kacaan meesha waa inay dadkan maaragtay loo yeeraa safiiradooda wax laga qabtaa wasiirka reer Soomaaliya khayr allah si uu hadlay laakiin hadalkii waxaan rabnaa anagu degdegaan ugu jira waa iska dhaqaana Soomaali baan horta waa degdegaynaa waa degdegnaa oo wixii saacad lagu kala baxaan jecel waxaan filayaa inay soo horta ka hordeynin oo hadalkii raisul wasaaruhu ka yiriin inuu soo uga hareyn halka hadalku ku iyo maxay tahay warqadii la qoray in arinto bush inay soconayso ay halka ku hareyn baan aaminsanahay ee anaga shacabka waxa nala gudboona dadku waxay garba ku leeyihiin iyo madaxdu waxa ku leedahay waa shacabka shacabku waa inay muujiyaan arintoos meesha ay ka taagan yihiin iyo dareenkooda waa inay muujiyaan shacabku shacabku haday seexdaan qof Soomaalida dhan waxay jeceshaa wax bisil horta in loo keeno dabeecadeenaaba ahaan waa u fiirsaday laakiin maanta ma ahan arrintani waa arrin muddo badan soo socotay
وحال يرد غنت أوش أكتر كله فهدي جرو وإذا نكر كده كله فوق بقول ترى فدرال ينعرض نلاقي يعني قبل قبل نلاقي مش قبل بعلن لو سمي قبل بلي رأى ما رح بنا توصل وجو إمو ولا قش قي ما أنت الواحد مرة سأ أوش كر كده اللي قلفته وحنا كوست سيسة وأنا أركي رنتي برلمان كمحيه تو سمالان تدكم وضع عقل حماء ما قرش وضع حماء ما وضع قبيال ديسنا ما وضع حسبية ديسنا داد المستقبل نبقى أفكر أيها كتير سومالان داد خنت أم وقتاتير سومالان داد حقيقة وجهة أيها كتير سومالان ما أخر ربطان إيا قويتان أي ربان أو كريا إنا تاي ربطان إيا قويتان وحا وكستو أقوين تيرتان كوضا نبتاها أقوين ما أنت سوماليا وأيها مدحوة أيها أقو حوق بضن معنا سوالة كدرسن كيود واحد بعطاء إيقو كينو ميسو سببته هو وحي اني تايم وشو ذاك قاعدن كران وحي اني تايم اسكي علن كران وحي افقرن ايان وحي ايقو اني كاوود بدين ان كاوود بدنين لكن وح كاوود بدن بي حرنت كسو حريسن ايان مراكيب يهوب يعيدن بوالا سودك سن ايان مركة تاس وحي دلن دونتا وحي دلن دونتا افكا تشوغ ذاك بي داد كان حدا برادا كشقين ايان بريان او بي بحيان وي دمان ايان اما سريلا يفول ايان سببته هو ييلو وقتي وهريبا اسكير هذا وحك وتك بحصدانه وتتعبان دينين وصرير هيكو أرور الدوران مر عن ديرين هدي كلنا ويبقى دمنا يان محي مركا كتجين يان دمك وقتجين دمك ما أنت إيه هجا من هيان ويجر وذانك كيهين ويقلنك كدوج هيان ويعيد اللي وقتجه هيو هلا يزور صدر الهيروي دليل الصومالي الآن يا دليل الصومالي جوال إيشو جنبا هاي زور صدانه يا واللي وقتجه يا اللي وقتجه يا دمكان دمكان عيد اللي وقتجه يا واللي الهيرو وأشيل كهذا شوقة يكو صوص عن يكو سؤال لهم دورة. ده كي أنجا نوقتك الحرية ده أو نقولن تاي أو قدك أقولي أو جميس قال ده قالي قد بيكوتيران. أبال كودي مرك ماشي أي كتب لا بين أي كده قال ما يمين هذا اللي قصو علية. ساس أبال كودي تاسون نقضي. أنجا إذا الله اللي نحتا أنا قم ملدر عرون بذا حتى أنا قم هايس أنجا فإذا بذا حتى أقوم لي والما يجا يوحيد لنا يوحيد كسر لنا يوحيد وحنا الرجال بيجي وحنا قايلين إنه وحنا الله اللي نوايجا. رجب ما أنت سومالي ورنت مركا يديش أرجع يجي ترتي شخصيا ما ترتو سو تعرف لفت قال خرا نبطي هيا وحي أربعة هري أنت يبقى عقد لقنا يسام أدار أما نمر يا أما سرير أما فول محاب لك محاب هرسمب مهيمة ده لقى ده قال لهم يو حقيقة ده وارد اللي يرضى ومس يشيلك يكو تجاك تود كتروي نيم والب ما شو كل راح يسنا يا دتك وده كان ده عندك قربها إن شو كل راح يسنا دتك كل راح يسنا يا دتك كشوا شقيه ما شو كان لكن كي كيود أنت بقى وقت جاي واحد يعني وقت جاي أو شقيه كرنت ده قارب أنت سأقولي متي ما لو أنت سأقولي متي حرية ده أنت سأقولي متي مركب عندك مجمعيسي 1960 كار أود أعلم هاي عندك يعني وياشين وحل كامارتا إنه قصو غارسيان وشرفت يعرض النوي يلان ما برتي إلى نكون علينا ربنا أولي ما جميسي ما ذا كنا قلنا أولي ما جميسي ما ذا هو الفريس إنه والله وبالله وطلعه إتوبيا الوقف سنة يا سومالي إلى ما قيس أنكون أرتي وأقدها قداشي سبحان الله لنا وكله وأنا كنت رجل عرب دين الإسلام نلاقها إلهي نمي قانان كنت هذا يدين شغله إسلام أو أكثر إنسان والله إذا إسلام نلاقهين وإلهي سكبقين صدق سنة بابا إن هذا إسلاميين مركع إيربور هذا تقنو سوماليا باسبور كذا سيد مارتا فتنتي أكلة يعني لين لوج فتنتي أكلة هالك لوجو هرتشي قفك سوماليا حركة مرة وقف باسبور أتانيب وتوها أول ما يكون سنة يعني كو خور لا يين بحتى أو كو سوق مام يان وهذا إسلاميين محيو حنا كو قمن وين إسلامي ما ضد حاجة نقدي وحسد أن هرين أسرع إسلام نمر أنا هين عرب باهستو ذلقو عني إسلام كباهستو ذلقو عني فلسطين باهستو ذلقو عني عدول باهستو ذلقو عني لقح تركي فلسطين بقى ما أنت إن لما جيني هداي لأن يراك بالضبط وحاسك كتير حنوصل أو قبيل كبيحه ورا قبيل عادي فضل نسكت دقة قبيل يوحن شيء إن أدونك نوما يقان أنا قرابة مبكرنا عدنا كلا جلس قرابة صن أنهي أنسي إنه إن كلا ويقان أم بيدونيا لكن إسكو سوى دو عقاب مركز ماشى صوري كان والله يا بالله يطلع هل بانونا هل شلين بانكنا سيدا أدونك هل شلين وقرنا هي أمبان أدا ودا هل كا شلين بانو قرنا هي حبيب يا حاسد بشلين كاسان قرنا هي هادان شلين هي قاربع حكولين محاكا قصية محاكا دي سوالا روح الليسا وسوالا وحي سوال برسو وقال عني ما يدينا يان ما بوساسي يدينا يان محمر ما يدينا يان مهوبيا يدينا مكسما يدينا والله وامايا وبالله وامايا وطلعي وامايا هكذا يا ابن وحوى slow killing بالله slow killing ترتيب الجود ليه مد بالقبسنا يا مد كلا القبسنا يا slow killing خاصة كجريسة هذا نقول كتاعين قليلهم بمال بالقبسنا يا
تلا ما أنت تاجنتا والله مالن كده حتور يا أسوأ المانتا تاجنتا لأن يرضى يا شعب كره سومالي لان يا ما شعب كسومالي وحن كعصرنا أو أنكبرينا إنه يفهمان حقيقة جرته سومالي بن سومالي بن عدو نوعي وابن يهدلوه والله إنه صعب كتيرين وبالله يعبك كتيرين وسياسة لقوا أور كعصره سومالي لأن لأن واتشوك تشعب سومالي لأن كونفروا واتشوكان شعب كونفروا سومالي واتشوكان ولي قد نوا وده تشوك كتيرين ولي قد نوا وده تشوك دونان وأنا إستدلان وأنا إستدحان ما نكلم مارميان حقيقة هرت تاوي ودك بنت يلا سوق أبوها يو يا لحدنكي ولحدنكي واحد ويدي بين بقى هايم بقى وحين بعد كم كم مغري والله بالله والله حرية دور لم بعد وايسا لحدن واحد هرت كلا دورة تبين بعد واي والله واحد كلا دورة تام بعد وايسا واحد إذا كم مغن ماله دل كان سومالي مصيبة كوه بستي وايس دجالن قبيال بيسكو دجالن واحد كونفور يهرت اللي راد وقوي أو سومالي إسكو قبستي هرت ما شرتو حالك إيشو أو تجنا وحها سومالي لان dad ka daga oo gumana waqooyi daga oo ka xoroobay gumaysi ingiriiska xurriyadda alla ka siiyay habiib nimay la soo fududaadeen waan aaminsanahay taas sababtoo qofku markuu xisaabtamin isu ka dhiibo waa habiib nimo dadka habiibka ahana maanta soomaaliya waa ka dhamaadeen waxay uga dhamaadeen soomaaliya qabaailkii dagaalkooda wuxuu ku beesgareysan yahay ama hub ha haysteen ama midi ha haysteen dhaqankooda soo jireenka qolada qolada qofka wax galkaabay ka ugaarsadaan marka waxa ka dhamaaday dadkii wax galka ahaa waxa laga yaabaa qofka Soomaalida boqolkii qof in hal qof ama kunkii qof hal qof oo baaqli leh oo sidii saxda ah in u fakaray in laga helo marka qofka waa laga tanbadinayaa waxa ku dhex milmayo ka badan inta aqligoodu xun yahay inta sida xun u fakaraysa aad qaatihi wax qabyaardaysan wax caatifadu hayso waxaas ka badan dadka inta yaroo nadiifka kuwaana caburinaya sababtoo ah waxa way wax galkayba iska dilaanba qofku wax tarkaaba iska dilaan indha garadka iska dilaan marka maanta waxay taagan tahay yaa soomaaliya taagan tahay wallahi inaysan taagnayn somaliland iyo somali conference midna inaysan taagnayn jabuuti baan col ahayn oo kiliga shalaan baa col noo ahayn oo maxaad rfd baan col ahayn qof kasta oo soomaaliya meesha kan kale laga qabto wallahi way xanuunsanaysaa aanugu dee ma sheegin siyaasi caloosh u shaqaysta oo dhiigga shacabka soomaaliyeed iyo baaba ooda iyo kala dulaalka asag iyo macnataya shisheeyaha inuu u kala dulaalo jecel dee kaa weligiis waa jiri jiray kaasaana maanta hoga noocaasaana hogaanka in badan noo haya noola soo hayay laakiin wallaahi shacabka soomaaliyeed meel ay joogaan way isu damqanayaan wayna dhibaysaa kan kale dhibka ku yimaada marka macnaheedu ma ahan koonfur baad ka soo jeedaa maxaad waqooyi uga hadlaysaa waqooyi waa dhulkayagii waa ka hadlayaa cayshoo milix baa nahay boqol qof anoon weligay xataa tegin ayaan halkan boqol qof oo maaratay soomaaliland kasoo jeeda ayaan badarka wada cunaa waa saaxiib baan nahay soomaali walbaan ka jecelahay inay dhib gaara ma jecli maanta daan u baahda inaan gurigooda tagayo sidaan doono ugu raxaysanay waan aaminsanahay marka taasi waa inaanan kala maarmin inaan isku qof nahay wey macnaheedu marka siyaasaddan iyo waxaa nagulu kala gadaya inta meesha la iska dhigo haddana waa maqlay dekadii xataa meeshii shaqada la kordhin lahaa bal fiiriya inaan horumar meeshaan laga soo wadin baa lagu sheegaya oo tartiib la rabo in xididada loo siibo shaqaalihii dalkan isaga iska baabaayeen wax soo saarka lahayn oo meel wax ka soo galayno ciidana aqoonsano aan macnaha meelba wax ka soo saarka lahayn dekadii yartaada indhaha u ahayd waatan hadda intaasoo shaqaalo dibadda lasoo dhigay oo maxay tahay macnaheedu kuuma baahni wey dibadda shaqaalo laga keensanaya saasaa elimination baa tartiib lagugu sameeya waa slow killing weye tartiib baa lagu baabi'inaya meesha caradina mar dambe adaaba adigii shalax ka siixayaan soo galeen shalax adigii siixayaan wallahi beri soo galeen oo billahi tallahi permission iyo call iyo ma imaan karaa iyo oo weliba waxay rabaan inay ku yeeriyaan maaha ada wax kala sheegi karin bay gaaraysaa wallahi haddaan laga maanta haddaan laga dhaqaaqin oo maanta aan laga diirin oo maanta aan laga dhiidhiyin wallahi halkaasay ku socotaa soomaaliyay marka beenta iyo huhaada iyo reehebel iyo soomaali cadownoa beenta iska daaya la idiin sheegay iska ilooba xoolihiina dhacsada ree somaliland shacabka somaliland u istaaga dekadda berbera shacabka soomaaliyeed meel ay joogaan dal iyo dekadeheenaha loo istaago boosaaso iyo kuwa kale waxay ku go-an yihiin berbera wixii laga yeelo waa wallaahi inaysan wax kale ku go-onaanayn meesha ay taasi martay wada marayaan war anagu soomaali ma nihin iyo waxaas waa faataa dhug soomaali baa tahay hantidan soomaali baa wada leh soomaali baa iska wada leh dhul ilaahay ku abuuray soomaali ka dhigay weeye waxa ka hallaabana soomaali dhan bay ka hallaabayaan waxa u hagaagana soomaali dhan bay u hagaagayaan cadow hadduu isbarbare qabsado boosaasana waa haystaa
تنقول أكتر وسيقة وسيقة هاي سنة إلا رأس كمال واقف صنع بريا مرة أما بلغو كلا قرقرت مدك سيد برابلانك أول ببلانك كان يتوبيا أي ترى أنا كان أنت إذا قصت إيه وقلك لا إذا نفتك الريحيسو ونورمال ووحد ووحد شكو كتيرين ووحد ده صارين اللين هدو اللي هي دتك عادي فيسون وقبيالة ديسون وقبيالة ده دينا عسكرك قبيالة دان مصيبة ده قال إن أنت عسكرك تين برهبتو ورهلا بتله الويل دكا دهرت فرها لقصو عليو وردك هذا فرع الجسوع اللي كان فرع هذا كذي كواحد ستوه حوار يقصي كله معها معهن عادوا المها مستقبل مكوا ما يرانك يكوا أورك كتيرة يكوا هذا أنا أعرف أعرف كيت كأيقو عن معنى أعرف كسكوس ما ينكرن أنا دم سلف أنا هل شو هل كرين أو سلف ريبرسنت أيقو عن سما ينكرن يا الله باهي إن الله سبيك أو الله سما إن الله هل كواسوي إن كوا الله أعرف كيت قريوي معنا وحن واحد الله إنه والمها يقصو الشعب كروسو مالي الآن أو ما يرانك كوا علاش يكوا تبت كتير على بعضه يكوا يرير أو ما أنت معيته دكسي هذا اللي جانيه ويوح الله لا إله دع على مال الرب وواحد نبكو أيقو خمسانية لمن كان نبكو كشقينا نبكان they will move forward ويكتر جيان آخر ما شيء هذا إلهي بأقول حسابين دونا لكن 100% أدوية السلعة سأيقو ما أرك دونان سبت أبو وايد إنتان أبو وايد قوم حولاي حدين بدي بدأز كل إني مريان ما فهمت المهم هذا gumaysiin bay meel xoolan bay u geeyeen laakiin xoolo kasto ay geeyeen dhul shisheeyo bay horta geeyaan cunugooda iyo wiilkooda ay ku awoogo yahay shisheeyo un bu ka yahay iyo immigrant iyo minority bu ka yahay waxna kama aha meel kasto lacag kasto lahow Soomaali un bu qofkaas lacagta ugu faanfaani kara laakiin cid kale meeshu joogo wuxuu ka yahay male oo lacabi lacagta xaraanta ugu geeyay ama ugu abuuray oo mid mid uga dhaxlo wallahi aysan natiijo yeelanayn faa'iidana aysan ka keenin waxna aysan waligood ka noqonayn war dhulkooda dadka dhulkooda ha loo caymiyo war ilmaha mustakada barbara ha loo caymiyo war dhulkooda dadku macnaha markay hanti haystaan oo mukhayrad haystaan way gorgortami karaan way u suuq tagi karaan waxooda maalgalinta laftigeedu suuq tag bay rabtaa waxay rabtaa in loo gorgortamo in loo macnaha meesh ku faa'iido badan arraadin mustaqbalka iyo future-ka dalkaana mustaqbal waxa gorgortanku waa inuu noqdaa mustaqbalka iyo future-ka tomorrow وأنو نقطة معه سن ما أنت محتاج يبقى يقولش بس أنو نقطة معها وأنت هلق في رصدة شعب كسور هسه ماليلان وأنا مع البرلمان كذا دبادا كودجان البرلمان كوا إنه حكومة دبادا كودجا وإن الحساب تما وإن تكده فرح الجسوع ليا بتعتم ب بلنكي وحكولة وحبو كل يحي هدو وحكولة يا ذلك مرة حنة ما القش بيقول لي دايم بيقول لي نكاس إمارات هدان كسوق هذا دايم بو إمارات يقول لي قشتي دين تسينا وحن كل شيء نسان وسين لها لكن واحد قال ما راح أنكره أنا تام وأنا نهلا أنكره إسكعتك ودن كيجا دين تاد بدو كل هذا ودين تلام كسينية لكن إنه أنا وأنا نقطة قف كي نحن واحد دين صدا يكره أنا نقطة وأنا قال ما راح بناك لا إيجا صار وسيد دون تلا إيجا يلو بري لا لا يقو خمسة ده هذا واحد مزيلات ده عدة قاضنا سوا عدة ما أنت فرها ماشة كلها ترتاح ومامور كايزا وقال إن كود ما أنت يتوح كده جيوي ninka maanta soomaali kala saaray yolana muqdisho waxba uma ogeyn soomaali lan baan aqoonsaday wallahi billahi taala 70 sano waxaan ku aqoonsan waay barbarana way taalay u jeedka ku dambeeyay sheega barbar meeshaan ku taalay cirka kama soo dhicin haddana ma dhalan imaaraadna hadda bad adduunka kuma soo oran waa jiray 70 sano muxuu ku aqoonsan waay maxaa soomaali soo noqonaysa arkaa wax kale ma aha wuxuu arkaa dayax iyo nuur soo ifay wuxuu arkaa rajo Soomaaliyeed cabsii uu qabo weeye arab cabsii bay naga qabtaa Soomaaliya isku duubana nin haweysan Ilaahay mooy inuu soo jirin bay soo ogyihiin Soomaaliya mida in adduunka meesha rabta ka gaari karto way ogyihiin waana ka islaanimo fiican ayaan anagu hadaan waxeelo waa sadaqaysana waxbaan bixinaa waa iyagu waxay noo keenan 12 madhabood oo adiima oo kala firqa oo maskaxda nolaga qabsaday oo anaga isugu ka yalaayeen oo arhurtayda ku baabiyeen oo maayta qof qof gurigi ba saddex madhabo shan madhabo ka kala hayso waxaan ahay carab nagu ma soo saaidin gaal baba hanu lubiyaad duu rabe diyaarad nagu qaado guriyoodi aliisa xaray aan xogaa yar xataa leer aan ku joognaa aan abid ciidna si gaar ah noolahay abid meelna la waabna la qabataas islaanimada ma wadaagno kan islaanimada wadaagna saa noo galiya tarxiilka iyo dhibaatada ay dadka ay ku hayaan jeelashooda iyo sulcdiliyooda ilaahay ma sheegi kara marka ugu isku soo wada duub dekada barbara wixii ku dhaca Soomaaliyo dhan bay ku dhaceen dibki soo gaaran Soomaaliyo dhan buu soo gaaray maalgalashigu ceeb ma ahan dhibaatana ma ahan horumarna waa lagama maarmaan in la helo laakiin waa in heshiiska
ولغا فيرسدو وان هشيسك واضح ياهي وان هشيسك لا سو بنيغو وان هشيسك لغا دودو وان هشيسك معناه معها مانتا كليا كو بريتو وخ لو ريبو عرورتا بريتو وخان وخ دااوعيني او دااوع اوغيسنه وينو نوقدا ميدان دلكان حاليس غلينين معناه حريتيس يا مدح بنانيدس وينو نوقدا او حاليس كستو او مارتاي لوو قبسن كرو وان هيك معناه ميشا كمقنتahay لكن ودكستو او حاليسكو اه وان لغا جوجيا او ان معناه علاقات كان هبلايان اقونسدي وأنا معناها نقطة قف جندي قال هذا نقطة وهذا معناها اسمه بنوي معناه هذا مركا سواحن كرة الدار من الشعب كرة الصومالي بيرة تشوغان بوحن نقاح لنا يسا ووحي سوكا يجرة ووحي سوكا ييالا ما هن إنان ميسا تقنو ما هن إنان انتقعنو ما هن إنان هرقيسا تقو ما هن إنان هرقيسا عقانو ما هن جددو إلهي با صومالي قد قي قاسن إلهي با إقل لي صومك عاسا إنا ودو ولاتي إلهي با نقا وضع لي أنا ما دوران أنا ما دوران ألا نقو كل مي وحي دباتان سو غارن وا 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 وانا وا اسمناي دافن وا اسمنا سدا دراديت عرب هداي بركه لهداي 27 سنه لغا اركي لها كو ولالهدو ميشا لغو غمادهايا وا لغا اركي لها هرت عرب با وحدينا حق اسك الهوبا بينها ايش شيغنينا دريم بين الى سو اخرسان وا لغا فيعن ياهي علو غا عانه معبو كسي هورا لو يري بلالوش كلا يدين سينا يي خوغا بنت لين كو كلا غلا ايدن كو باعدو ليدن كو ياي سيده ليدن بابين ايسي ليدن قبسن لها با لغا حدليا ماركا waxaan u soo jeedinayaa ee maamulka ibn somaliland aqligana malaan cadifadu waa meesheeda laakin aqligu aqliga kama marne dadku ma wada aqli leh hal iyo laba haday maray inta kala aqli leh baarlamaanka dha aqliga kama marne arintan dib ha loogu noqdo dalkan cadawga lagu soo hoggaaminayaa maanta ha laga qabto cadawgan ilmaha dambe iyo ku ciribto dambayaysan ida habaarin qabriga yaalayn ku cadaabin qabriga yaalayn ku soo habaarin ilmaha dambe wuxuu reeba ilmaha yarka mustaqbalkooda ku ciyaarina cadaw ha u soo galinin gacanta Itoobiya cadaw bay nootahay Carab cadaw buu nooyahay annagu walaalaanahay Soomaali iyaga walaala ha is dileen ha is daayeen waxba Alle isugu daray ma kala maarmayaan halkan markuu ka qaxo halkaas kale u qaxayaa meesha nabada kii ku dilay gurigiisa aad u qaxaysaa oo seexanaysaa wax ka cunaysaa Soomaali dadka kala maarmo ma ahan xaqiiqda markay saan loo eego wax kala maarmo iyo wax kala biskoona midna oo meel ku kala haraya ma sida daraadeed ilaahay ha laga cabsado oo waxaan idin leenahay caadifada inta xagga la iska dhigo iyo Soomaali konfur baa waan waxin la yeeshay konfur Soomaalideed horta Soomaali konfur wax kooba yeelin waqooyi hadda toon waqooyi konfur meelo wax isku yeelan ma jirto marka xaqiiqda laga hadlo dhalinyarada yararna waxa maskaxdooda ka buuxa konfur konfur qadaad weyn war meeshan isaaq iyo hawiyo shala way soo socdeen oo irba isla ahaayeen oo dawladda maxabsad baraha lagu riday runta marka la isu sheego weeye dul baanti isaq waa isbaabiyeen hawiyo dhexdiisa baa isbaabiyey daaro dhexdiisa baa isbaabiyey isaq baa waxba isu reebano isbaabiyey oo laba daamad kala noqday waxa ka yaana been u sheegay Soomaali way is wada dishay godobirsi bay baabiyeen waxaas anta xaga dhigno waxaan maqlay dhulka dul baantana waxa beebayaal ee baa loo safay culada ee Soomaaliland diyaarad baa u safan waxa inta iska tuurtaan garba iska gurda culad faa'iido ma ka saaidise oo ilaahay darti isku cafisaan Soomaalnimadiina iyo dalkiina midnimadiina u soo jeesta oo cadawgiina meel ka soo wada noqdo cadawgiina idan kala hiifaya oo idan kala gatay oo idan kala baabinaya aliin hadduu la yahay cadawgiina u midooba dadkan maanta hoggaanka hayaa wax badan ma sii joogi doonaan laakiin waxa ay maanta sameeyaan waxay impact ku yeelanaysaa oo macnaha ay natiijo ku yeelanaysaa iyo saameyn mustaqbalka carruurta ee kaw dhalinyarada maanta iyo kuwa dhalan doona taa iyadoo laga fiirsanayo carruurta waxa loo hambeeyo meel xun yaan lagu furin geedigan raran yaan meel xun lagu furin xerada aad ka guureyso iyo xerada aad u guureyso waa in maamulku kala fiirsada Soomaaliland Soomaaliland waa inay ka fiirsataa xerada ay ka guureyso iyo mid ay u guureyso xerada ay ka guureyso waa mid ay ka adag tahay waa mid ay ku awood tahay waa mid ay ka awood badan tahay laakiin xerada ay u guureyso oo reerkeeda u rarayso ha ka fiirsato waa xero ka xoog badan barina aysan xorriyad heli doonin ilmaha yarka marka meel xun yaan looga tagin mustaqbal xun yaan loo soo jiidin Soomaaliya furaha macnaha gumaysiga ha u noqonina guud Soomaaliya gumaysi maanta barbaray ku xiran tahay Soomaaliyo dhan inay xurriyad ku noolaato iyo inay gumaysi gasho labadaba maanta barbaray ku xiran tahay taariikhdan way galayaan cidda gumaysi maanta horseeda qabrigana waa lagu nacaladaya taariikhdan waligood waa xusaysaa marka Soomaaliya oo xora maanta gumaysi yaan lagu celinin barbara oo dadkii lahaa ay gaajo u baqtiyeen yaan arab iyo etiopiyaan qabsan
oo waliba carabku waa dhareegsan yahay Itoobiya gaajaysan baa loo qabanaya oo u ooman bad oo rimanayd oo weligeed u dhalaysay bad oo siyaad barre ka weyday wadda ay ka soo gasho yaa burburkii uga faa'iidaysay intay kala burburisay intaasna waddaday raadinaysa maraakiib ay u gadatay maraakiib qof aan bad lahayn maraakiib gatay qof aan bad lahayn wasiir badeed magacowday war xagga u socdaa waxbuu isku ogyahay waxbuu isku hantiyey intaasoo markab kharashka ku baxaya kharash yar ma aha sababtu intaa u gatay maxayta sababtu intaa u gatay waxbuu isku ogyahay haa waxbuu isku ogyahay waxbuu isku ogyahay barwaaqo isku ogyahay wuxuu ogyahay meel uu ka faa'iidaysanayo oo waddadeedii furaheedii halay oo aan weligood midnimo midoobi karin oo weligood col ah oo dab isugu dhiibay oo maskaxda ka fariistay ma garad oo qori daba isugu dhiibay buu ogyay inuu ka dhex faa'iidaysanayo dhexdiis malaygaysa ka guranaya maraakiib yeelan ma hayaan ciidan bad ma leh waxaan ku ihi waa loogu talagalay marka maantay ayay noo degan tahay maantay haddaan fahmi weynana farahena waa ka baxday ma ahan in berbera ay maanta ku ekaanaysa dhibkii qabsada wallaahuse berbera ku ekaanayn oo bilaahuse ku ekaanayn oo isaq ku ekaanayn oo somalilan ku ekaanayn waa tii la-eeda wixii soo gala berbera boosaasay joogaan hobyay joogaan kismaayo xamar bay joogaan baraa way joogaan kismaayo joogaan waa saas daadku waxa ku qaada wey maraakiib baa lala soo galaya ciidana oo hubaysan oo cidaysan kaa xoog badan kaatal maxaad qaban bal xageed wax ka qaban soomaali markay tala ku eg tahay tala markay egtahay qabasho leedahay maantay qabasho leedahay berbera iyo soomaaliyaba maantay qabasho leeyihiin berbera iyo boosaase iyo soomaaliya dhanba maantay qabasho leeyihiin heshiiska haddayna maal gashanayaan waa in la tulxaan bixiyaa waa inayna heshiisyadii ummaday u geli jireen oo qofku lahaanshihiisa oon marna mulki guurayn waa inay horta mulkigu soomaaliya tahay oo mulkiilo iyagu ay yihiin qofka maal gashanayana in la gorgortamo intaan igu maalgasho intaanan ku siinaya shaqaalahayga anigaa ka shaqaynaya waddanka ilaadaa u baahan oo waddankaagi adigu lacagtaasaad leedah dakada ka soo baxda waxaad kala soo degaysa intaad kusoo degsanaysa aday kuu taalla laakiin inaad tiraa iyagu ku maamulaan oo ay adiga yatiin kaa dhigaan oo laba qolof hadhow isugu kaa garabsato oo berina sheerka laga iibiyo amxaaro oo la yirahdo amxaara laga iibiyey oo haddii raban amxaaro tiraahdo maxay waxaan ka iibiyey yuhuud baan ka iibiyey cidir doona laga iibin karo oo saa lagugu qabsan karo hadda idinku haysu looginina indhaha lama la'a dadkuna caqliga ma la'a sidaa daraaddeed yaan caadifada yartaa iyo ee qadaad weyn iyo ee koonfur iyo baa xasadkeena iyo waa beentaasi wallaahi waa been tii runtahay baan weli la arag runtii baan weli la arag xorriyadda maanta la haystay yaan la iska qaadin heshiiskiina iyo xoolihiina dhacsada haddaad xor tahay ood gaajo u dhimato geeradu mar bay leedahay laakiin haddaad xor tahay oo digirtaada xoriyad ku cuntay hadda waa daw waa nimco laakiin markaad xataa inta maxaa inta gumaysigu xataa hadduu dharga ku buuxsho ciil baada la cunay wallaahi iyo ciil ilaahay baan ku dhartay meeluu kaa maraad garan waayeysaa gumaysi baynaa arkin marka dhalinyarada kacsan oo dhan gumaysi weligood ma arag moogta dhul xoriyaday ku dhasheen waxaa la qabadsiiyo laga buuxiyey walaalkaabaa cadow ku ah dasid koonfur baa cadow ku ah intaasay aaminsan yihiin war waxaa waxba kama jiraan war waxaas run ma ahan war alliin hadduu alla yahay waxaad dhacsanaysaan dhacsada koonfur waxba inkuma haysatee waxna baddaan barbara kama ratay boqol badoo kale haystaane laakiin cadowaan iyaga iyo idinka idin kale aqoon baa soo gelaya intaa wa laga dagaalamanayaan waa intaas inaad munaafacad heshaan waa rabnaa laakiin heshiiska iska ilaaliya heshiiskan la sheegayo oo macnaha 19% iyo etoobiya waxaa meesha kulahayn siiyey horta iska ilaaliya sheer la gadi karaana inay haddii la gadanaya qolada iskale waa inay gadataa oo soomaaliya noo maara wat hadday leeyihiin sheerka ama naga gata ama waa wareejinaynaa ma dhici karto taas because waa nido waa wada la falayo oo la leeyahay sheerkii naga gata adigoon lacag haysan macalla haddaad naga gado qolo kalaa oo lacagtina siinaysaan ka gadaynaa taa ujeeddeedu waxa weye marka hore heshiiskaas waa inaad macnaha dhidibada loo aasaa oo la yidhahdaa noo maara wat anytime haddaad doonaysa inaad ka baxdo gurigu wuxuu kusoo noqoya ciddii iska lahayd lacagtaadana waad suganaysaa sidii loogu talagalay ama waad shaqaysanaysaa oo sheerkaagibaa sidii u haysanaysaa haddaada sheerkaagi ka baxdidna lacagtaadii tartiib tartiibbaa lagu siinaya laakiin sheerki waxaad ka gadi kartid oo kale oon annaga ahayn dhulka iska leh ma jiro horta heshiiska waa inuu wax buuxa oo nidaam lahaanshaha oo dhab ah oo qof walba mar walba lahaanshaha barbara dadka iskale ay kusoo celinayso waa inuu meesha ku jiraa laakiin haddaan wax qaybsanay
oo mid kontan iyo kow leeyahay iga badan yahay oo midaan waxba shilinku waxba caata aan ka helay inuu lagooyo ciidan iyo inuu ugu hub igu soo aroorsado aniga ay qabsado waxaan ahay aan ka helay 19 ka leeyahay oo nimba ninku rabo hadduu rabo leeyahay oo Itoobiya ii celin salcaatu aan ka gaday oo adiga aan labadii Itoobiya markay 19 iyo kow kontan isku darsatay meeqay noqotay 470 nin kale maxaad kula hadli kartaa meeshaas maxaad adigu ka noqonaysaa isaga batariga bay ka dhacayeen warba ya ee kaad bal aan batariga ku celiyo.